الحمد لله ثناء الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي أيام ما هذا سكلي إلهها سبحانه وتعالى ينسو قارسيي شوقاً قروح ذا بضان لي الرحمات كي إلهي ينسو كعي نبدقل يدي يوناقي أنه كتاميني أنه قارنو إلهي ينو حسنين مانتا أنه هل كنكو أمدي دي كقارني إلهي أيام هذا سكلي بعد الله إلهي سكدي وحنو مهند غيا عيد كسته وكسته قيب قادتي وحكو درستي مرتي قليسي مي يمقال انتي عن وريقي اني إلهي سبحانه وتعالى انو أبال كودي أجر كودي ووسيو عيد كسته سعي يددال كو درستي وحن آدي آدو مهند غينا مركوري حكومة سومالي لان وآدي آد أرنك كان إن بضان يا شعبي غير سومالي لان يوايي الذي يملح دقامي الذي انت بدن كهو لنا دون ييني أرنتو هالك سوق قاردو آدي أدبانوكو مهدنا غينا مدحوينا يوزيرك الداخلية يوزير هذا ومدحوينو مقعابي أرنتو مباريقا وقدوميا ويهي وزيرك مالية دو آدي أدبانو يغانا وغو حمبليني ناسيدي أي أرنك كان مرول برنو غلسو حيدين أما نوغو تاقيرين أما قعانت نوغو سينيين أما عيدا مضا إيو أي نوغو هول قلينا يين آدي آد بانوغو مهادنا غينا وحن آدي آد مهادان لسو كوبي كارين اسكالي مامول كا قوبال كا اوغو هروي برا ساب كا إيو تلياشي عيدا مضا قران كا بليس كا يميلي تريغا إيو عيدا مضا قران كا إيهيغا كا كوچري إشان تاسر نو ديدو إيان وحبا كردين ناين ضي عاية ديباتة دا بادني كسو قاردي وحن ودان كرا إلهي هاي دي كاچ ساي سيو إلهي أنتي ضن إذا كلمتي أما قرن كادو أن أسعتين أسعيه سنة إلهي إذا كاب المريو إلهي ميسانك حسنات كايدو كدران ولا نهاي آدي أذبان ومر كايدو كم هذا قينا وحنسق على رؤوس ما هذا قينا تلياشي هل كن شوقي ما ضحى هاي بليس كي ملي تري قبلها هبيني مالنا أن أرنك كان كهولنا آدي أذبان يقول ما هذا قينا أن أنت هذا كجذبه وحنو بلن قاضينا waxaanu balan qaadaynaa ilaahay horti ka balan qaadaynaa inuu dadkaasi maanta laga bilaabo isugu ka yimid yahay in cidii inta wanaagsan inay isugu ka yimid tahay inta xun inay isugu ka yimid tahay saasaanu ku soo arinsanay beelihii shiray hadaanu nahay in uu qabiil gaar ah noqdo ninka dhibaatada wada in xukuumadda iyo shacabiguna saasay nagula shaqeynayaan ilaahay waxaanu ka baryaynaa cid kasta ummadan dhibaato ugu maqan ilaahay inuu ka qabto ama dalka ha joogto ama dibadda ha joogto waxa ugu daran dadkan miidiyaha ka dagaalamaya ee dadka xasaradda gelinaya ee ka shaqeynaya waxaan leenahay ummadii wanaag bay qaadatay wanaag bay idin deeqa ilaahay ka yaaba khayr allah idin siiyo idin duceynayna ee sharkina kala maqnaada haddii waxba tarayno ummada waliba dadkan deebedaha wax ka soo afuufaya waxaan leenahay maanta laga bilaabo beelaha walaalaha yar heer Soomaaliland ee wanaaga jecla ee nala shaqeynayay waxaanu ka codsanaynaa mararka qaarkood waxa dhacday beelaha oo daacad ka ah inay u galeeyeen dad gacan ku dhiiglayaala oo dhibaato geysanayay in la magan gelinayay waxaanu idin ka codsanaynaa ilaahay khayr ha idin siiyo cidna inaanu dhufaysu noqon qof dambiilaahi inaanu cidna dhufaysu noqon go'aanka ummaddu qaadatay inaa kula shaqaysaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ummadda gobolkan la joogtay intii arrinka kan dulqaadka iyo wanaagga ka muujisay sida odayaashu sheegayeen igi horreeyay waxyeeladu ka soo gaadhay gaarka aanay waxba ku lahayn dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay ee isxakameeyey aan ka qayb qaadan waxaan leenahay sida odayaashu ka dhawaajiyeena waa la gacan marinayaa arrinkii dibtu ka soo gaadhay diyaar baanu nahay waanu ka arrinsanay talooyinkaygaanu ku darsanay arrinka socday wuxuu ahaa inaanu soo gaarsiino labada beelood dad badan baa dhibaato gaadhay waxaan aad ugu mahadnaqaynaa beelihii dhibaatadu gaadhay ee hore qayb ka noqday axmed faarax iyo jibriil xasan iyo idlabi ciida oo iyagana wax ka soo gaadheen oo ninka dhintay beelihii hore may kuwaas waa ku soo socday kaadiya qolyaha hore xabad joojintii iyo heshiiskay qaateen siday ugu taagnaayeen aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wayna qaateen wayna ku ammaanayeen waxaan doonnaa inaan ummadda u sheegno haddaanu nimi beelihii
magaalada nala deganaa ee degmada nala deganaa si gaar ah ula shiray, way nala qaateen, wayna nagala shaqeynayay, sacyiga ugu badan iyaga ahaa. Xanta xumi ha ku hadho halka reer Cilif ma way isku mid, way nala qaateen, wayna nagala shaqeynayeen. Aad iyo aadna waan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu si gaar ugu sii mahadnaqaynaa beelaha aan dhibtaba iyagu markii horena shaqo kulahay inay hadda dhaawaca dambe soo gaadhay, ay beesha Sambuur ka mid tahay, ay Arab ka mid yahay oo nin ku dhaawacmay oo u jiifo. Waxaanu isla garanay in iyaga loogu horreysiiyo arrimahoodii la bogsiiyo. Waana ka wada shaqayn doonaa haddii ilaahaydmo, waana nagu sugay, waana ku mahadsan yihiin. Aad iyo aad baanu iyagana ugu ammaanayna. Ballanqaadka aanu qaadanay xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa inaanay jilcin iyadu. Annagu ma jilcin doono, uma turi doono, uma dulqaadan doono ciddii dhibta damacda inay isku daydo inay dhaqdhaqaajiso. Xukuumaddana waxaanu ka codsanay inaanay turaale u samaynin, inaanay maanta dulqaadkii ay askartu dulqaadan jirteen waanu idiin fasaxnay. Ninkii baanaayo lagu fasax. Xukuumaddu hadday odhan jirtay meel buu dhufay iska helaya, wallaahi inaanu cidna ka helaynin. War waa idiin fasaxayeen, isaga iyo xukuumadda is helaya. Yaa sidii tukihii, yaa qaylinayabay ummaduna sheegi doontaa. Ummadda reer Cilifeen waxaanu ku codsanaynaa, haweenka iyo dhallinyarada waxaanu ku codsanaynaa, dembiilaha dadka ka sasinayay wax ridayay inaad soo sheegtaan. Isugu mid ahaan baynu u qaban doonaa. Habeenkii hadduu waa biriisto, subaxaynu qaban doonaa haddii ilaahaydmo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu inoo aqbalo go'aanka aynu qaadanay. Inuu hirgelo, waana inoo hirgeli doonaa, shakina ka muujin mayno. Wuu hirgelayaa, wuu soconayaa. Iraadada bini aadamiga iyo shacabka ayaa iraadada ilaahay ku jirta, ilaahayna wuu inoo aqbalayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan kaloo jecelahay halka kan fariin inaan uga diro shacabiga reer Somaliland. Waa maqlayseen xukuumadda madaxweynuhu ugu horeeyo tijaarta inta wax haysata inay u gurmadaan dadka aynu walaalaha nahay ee reer beledweyne. Haddaynaan isku dowlad nahay inaynu kala madax bannaan nahay, waxayna ka dhexeeya islaamnimo, walaaltinimo, derisnimo. Ceeb bayna ku tahay inay Turkiga iyo Gadar usoo gurmadaan, inayna doorkii aynu lahaan jiray dadka reer Soomaaliland ee deeqsinimadii waa weyday waqtigii abaaraha iyo dhibaatada koonfur ka dhacday, gurmadkii aynu ka galay sannadihii hore. Hadda waxaad moodaa inaynu ugu dambayno. Waxaan oran lahaa waa ka qayb qaadanaynaa reer Cilifeen baa ugu horeynaya, gurmadkaana waynu ka qayb qaadan, reer Sanaag baa ugu horeynaya, reer Soomaalilandna waxaan leenahay arrinkaa xil iska saara. Aafadu hadba meel bay joogtaa, ilaahay ha ka badbaadiyo, taana leenahay. Qodobka kale waan ku soo gebagabeynayaa hadalkayga wax ka mid a gobolka inta dhibuhu ka jireen arrinkan xabad joojin baanu soo gaarsiinaynay. Sida meelaha kale loo wada joodo inay labadan beeloodna ay soo gaadhaan xabad joojin, hadday soo gaadheen dhammaanteenba intii dhibi gaadhay oo dhan hadda waynu wada arrinsanaynaa. Xaajada waa wada leenahay hadda laga bilaabo. Intii hore dee meesha xabaddu ka joogsan weyday halkan ay ahayd, maadaama aanu soo gaadhsiinay dadkii, war xaajada waynu wada leenahay. Yaan waxba laystuhmin, waxba lama kala aha, kala fiqi mayno, waynu u fadhiisanaynaa gobolkao dhan. Markaynu intan dhammaynayna taxeeriyaanna waa ku xijin doonaa haddii ilaahaydmo. Intii dhibaatadii ka jirtay ilaahayna waxaanu leenahay dhammaanteenba haynoo boogadhayo, haynoo bogsiiyo arrimaheenna. Waxaan kaloo doonaynaa in halka ka sheegno, aanu ammaanaynaa beelaha habar jecel iyo beelihii garxashisa ee nagala shaqaynayay nabadda hadda ee jeclaaya u sacaya iyagana waan uga mahadnaqaynaa halka ka si gaara. Waxaanu kaloo dhiirigelinaynaa, soo dhoweynaynaa shirkii burco, aanu isagana ka qayb qaadan doono annagoo gacmaha ishaysanna, oo wixi alla wixii turhaan ahana si guud loo xalili doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.